kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo diiradda gebi ahaanbaan ku saari doono haddii alla yidhaahdo dagaalka iiraan ay ku qaaday israa'iil wixii tan iyo xalay ta dhacay ee halkan injineerku loogaga soo tabiyey khayr allah siiyo sida loogaga falceliyo caalamka iyo meesha halkan looga ruqaansan doono waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan injineer si gobonimeeye sharaf leh kuu soo dhaweynaya warbaahdahaaga ومعتد عبد الحمد سلام يا سلام دي الرد كل يلابا هذه هي تيم كاغبا سيدو كل داود يا شقيمه هي قايه له ايغنا سيد دي الرد سلام يا نور وادوا واغا انجينير انت سي لمده ودو كو سومرنا داود يا سولو واد انجينير ان وخي حالي دعي انتي دي بدنيد وادغي شيغي واغي وا بريي وخ بدن با كلا عداداي حقي وخ مريا ان عبد الحمد انت انا هورتا وخي حاله دعي تابن waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan taariikhda dib noo celiyo ku soco horta israa'iil dagaalkii labaad dhammaadkiisii ayaa dad inta laga soo raray yurub ayaa lagu soo daadgureeyay waddankii falastiin dhihi jireen dejiye hub iyo waa loo keenay iyo lacag guryahan iyo dhulkaa qabsadaan iyo dadkaan iska saara wixii maalintaas ka dambeeyey israa'iil sumcad baa u baxday sumcad baa loo sameeyey ciidamadii aan la loodin karin carab oo dhan hadday isu tagta waa ka adkaadeen afartan iyo sideedii dagaalkii dhacay dhul badan bay ku qabsadeen dhulkan hadda waa la wada deganaa tel avivkan iyo haifa iyo dhul wada carbeed bu ahay dad carabaa deganaa wixii o dhan waay ka soo xaaqeen lixdii toddobadii waa la isku noqday weliba kontan iyo lixdii lafteeda waa la istaataabtee tii lixdii toddobadii a ka weyneed lixdan iyo toddobadii israa'iil dhulkii ay haysatay ayay laba jibaaratay oo ka badan laba jibaar iska daay waa toban jibaaratay marka lagu daro mataqaanaa dhulkii masar laga qabsaday iyo marka lagu daro wixii golden heightska iyo daanta galbeed iyo dhulkii carbeed oo dhan bay gacanta ku dhigta sumcad baa marka halkaa looga sameeyey la yidhaahdo israa'iil ciidamadeedu waa soo majeestayaal waa dagaalyahano waa dad aan loo geli karin carab iska daaya dunida muslimka o dhan bay ku aadaa laakiin sheekadii waa laga daba yimid bini aadamkana markuu waayo sii jiraba taariikhda iyo noloshu wax cusub bay hadba bartaa labadii kun iyo lixdii ayaa mar la isfara saaray israa'iil oo dee la yidhaah carabta meesha ay magacooda ku maqla waa ka cararaan waa xisbullaah la isfara saaray nimankii waxaa la diray mataqaanaa si aan caadi ahayn baa dhulka loo dhigay taas waxay keentay marka xataa falastiiniintii inay arkaan iyo mataqaanaa siriyaanka iyo wadamada kale in nimanka layska dhicin karo dharkiiba halkaa laga siiba nimankii iyo sumcaddii iyo wixii loo sameynaya la boonboonin jiray aad ogeedo hadda dagaalka xamaas hadda wixii ka dhacay waxaa jira saddex dagaal oo kale oo ka horreeyey labadii kun iyo sideedii dagaalkii ahaa ee kasa kasa haddana waa laisku noqday labadii kun iyo labaiyo tobankii baa laisku noqday waxaa kaloo laisku noqday labadii kun iyo afar iyo tobankii intaa yuhuud iyadaa wax weeraraysay laakiin labadii kun iyo saddex iyo labaatankii maxaa dhacay hawadaa looga soo degay reer kasa hawaday uga soo degeen taariikhdaas waxaan ku tusaalaynayaa inay daawadayaashaadu bal fahmaan waxa la soo maray meesha la taagan yahay iyo meesha ay u agtahay in loo socdo runtii cashar cusub baa dara dhacay oo xalay wixii dhacay waxay ahaayeen in ma garanaysaa iskabada kuwan deriska la ahe kuwo laba kun oo kilomitr u jiraahe inay duqayn karaan oy weerari karaan israa'iil in meelo fog laga soo garaaco markii ugu horreysa maaha ciraaq baa samaysay koob iyo sagaashankii waatii tel aviv iyo dhulka hoostiisa ay ku wada noolaayeen asbuucyo dhan ku noolaayeen oo banaankaba usoo bixi kari waayeen oo kabashkabashtu ka dhammaata laakiin hadda arrintaasu halkii ku dambeysana waan ognahay oo labadii kun iyo saddex iyo labaatankii saddex iyo labaatankii waatii laga aargoostay oo saddam xuseen xariga qoorta loo suray labadii kun iyo saddexdii haddaba xalay wixii dhacay waxay ahaayeen darsin kale oo cusub
oo ka duwan kuwii hore oo mataqaana la soo awood sheegtay waxa dhacay hawada bariga dhexdooda in la xiray gabi ahaanba oo diyaaradaha kala carareen oo aan garoomadii mataqaana diyaaradii dadka qaadi jiray dhan ayay mid u dhaqaaqin ha ahaato Saudiga ha ahaato mataqaana Imaraadka ha ahaato Qatar wixii diyaaradaha ciidda ka badnaayeen arkteed mataqaana ay wadamadaas u lahaayeen hal diyaarado ma kicin waxa kaaga daran taas dunidii wadamadii awooday muruqa sheegay jiray oo dhani meeshay ku yaaceen ku direen si ay isugu aadiyaan Israa'iiliinta oo ayagu ay xabadaha isugu dhigaan laakiin waxa qosol iyo runtii riwaayad ahayd in wadamada carabuhu ay ka qayb qaateen oo ay gantaalada isu dhigeen sida wadanka Urdun oo kale iyo wadanka Masar oo la xaqiijiyay inay labaduba ka qayb qaateen markii hawadii ay noqotay raxan-raxan bahala droneska baaleyda aan ciduna wadin iyo waxa loo yaqaano cruise missileska oo hadba koox la soo daynayo runtii waxay noqotay in gobolka oo dhan la yiraahdo hala badbaadsanimo mataqaana Israa'iil oo hala isu dhigo cirka diyaarada geliyeen difaac bay geliyeen maraakiibta ay kasoo ridayeen badaha ay kasoo ridayeen dhulka laga ridayey waxaanu qalabaha la isugu geeyey ay waxaanu hadaba natusayaan ana tusayaan in ma garanaysaa kow sida daacadda loogu yahay Iran raadada Israa'iil sida daacadda loogu yahay waa qodob weyn natusaysa waxay kale natusaysa iyo muhiimadda ay u leedahayba mataqaana wadamada ay ka mid yihiin Mareykanka Ingiriiska Faransiiska Jarmalka oo ka wada qayb qaatay iyo wadamo badan oo wali magacyadooda la sheegin laakiin sida ay dad badan sheegayaan NATO uma kala harin cid kama maqnayn marka horta muhiimadda ay leedahay Israa'iil iyo inda difaaco la ilaaliyo halka waad ka arkaysaa waxaad kaloo halka ka arkaysaa in ay wax lagu og yahay Iran way awood iyo quwad lagu og yahay ilaa haddii kale meesha lagu yaaceeno hal iyo laba dalba tagi lahaay in quwad weyn lagu og yahay ayaa meeshaas iyadana kaaga soo baxaysa waxa kale ka soo baxaysa meesh sida ay uga go'an tahay reer galbeedku cid alla ciddii era isku taagta Israa'iil in aan mataqan looga hari doonin ayaa iyadana ku tusaysa waxa kale ku tusaysa dhaqaalaha xalal lagu bixiyey Israa'iil la badbaadiyo right gabtaalada la riday tirada ka badan waxa la xaqiijiyey oo xagga Iran laga xaqiijiyey Israa'iilna ay xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka soo galay ee eraahda baaleyda droneska soo galay ay ilaa 300 gaarayeen 300 oo wada awlaha motor ba saaray qeyladiisa meel walba laga maqlayo marka raxan baa loo soo daayay Iran waxay sababta ay saas u yeelaysay waxay ahayd in waxay doonaysay horta goobad shacab maysan weerareynin ee waxay doonaysay goob cayiman in la weeraro in difaac xoog leh meesha joogana waa la ogaa si marka difaaca cirka loo mashquuliyo kadibna loo isticmaalo gantaaladii dhaadheeraa ay lahaayeen oo loo yaqaano mataqaanaa ballistic missiles oo ilaa 2,000 kilometer loogu talagalay weliba 3 nooc bay isticmaaleen baalin waxa ay garaacayna eraboorra bay ahay eraboorrada ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil yaalaan ayay ahayn waxa la garaacay waxaana xaqiiqadu tahay waxay xagga Israa'iil waxa laga sheegtay inaan qasaara dhicin reer galbeedka laakiin waxa la xaqiijiyay in gantaaladaasi aan hal xabana laga soo ridin oo meelihii loogu talagalay ay ku dhaceen taasna waa la xaqiijiyay wararka aan helayno way xaqiijinayaan laakiin hadda Soomaalidu waxay tiraa gaal jabkiisa ma sheegto nimaa jabkiisa waa garan jiray la baayo yaa taara ka soo gaaray waa tiri nimaa jabkiisa ma jacayl sheegay inay khasaare waxa ka soo gaaray garu waa yar yahay leeyahay laakiin waa la qariyay waa leeyahay bayna waa xaqiiqadu waxay tahay gantaalada dhaadheer la riday
ان meelaha qaar waxa la leeyahay afar gantaale ahaayeen meelaha qaarna waxa la leeyahay shan bay ahaayeen ee tira sugan lama sheegin eeraana ma isa sheegin ee reer galbeedna ma sheegin kulli waa la wada og yahay laakiin lama sheegin waana gantaalaha aan la qaban ee meelihii loogu talagalay ku dhacay waxayna eeraantu farsamada ay isticmaaleen ay ahayd inay mashquuliyaan difaaca cirka ee diyaaradaha ee qolooyinkan isu dhigayay waxaas oo dhan waxaa lagu mashquuliyey cruise missiles oo lagu sheegay ilaa laba boqol oo cruise missile iyo ilaa 300 oo drones asaa rabo usoo sheegnay haddaba khasaaro waa dhacay khasaarahooda jabkooda waa qarsadeen runtiina cashar weynna way u ahayd dunida oo dhan arrintani marka khasaaro weyn baa horta israa'iil iyo reer galbeedka oo meesha kasoo gaaray khasaaraha ugu weynna wuxuu yahay in la tusay in nimanka la taaban karo in layska dhicin karo in la tusay balse caado iyo dhaqan baa jirta soo jireen ah cidda ku dhiirata waxyaabaha ay eeraan ku dhiiraday inaan la dhaafi doonin oo meel uun looga soo hari doono haddaysan maanta ahayna ay biri tahay haddaysan biri ahayna ay bilaha soo socdo tahay ama sanadaha soo socdaba injineer waxaa jira hadallo suuqa laisla dhexmaray oo leeyahay iiraan meelaha ay weerartay meelo cayiman bay ahayd waxaana waxay ahayd iiraan baa xumada loogaga jabinaya weerarkii safaaradooda lagu qaaday ee damashq kowdii bishan hadda aanu ku jirno afraad 2024 arrintuna inay intaas kula joogtaan rabaa dhinaca kalena israa'iil baa sumcad loogugu sameynayayo inay iyadoo victim tahay oo lasoo weeraray oo balaayalka lagu sameeyey dunida la tusayo wejiga ayaa loo seef gareynaya markaad eegtid khaza waxa ka dhacay taageeradii dunida ay lumiyeen ummadihii oo kasoo horjeestay arrintaasna maxaad isleedahay waa ka jira waan arkay ama wayba jiraanba dad badan oo leh khaza wixii ka dhacaa lagu qarinayay iyo victimka loo sameynaya nimankan horta waxaa la ogyahay bishan kowdeedii inay weerartay safaarad ay weerartay ee israa'iil weerarkaas uu yahay weerar sharci dara waxayna dhigayaan qodobada UN-ta koob iyo konton inuu dalku xor u yahay inuu isdaafco haddii la weeraro caalamku dhan waxaa laysku raacsan yahay israa'iil inay weerarka iyadu bilowday waxaa kaloo laysku raacsan yahay in eeraan xaq u leedahay in ay maaragtay isdifaacdo aargoosatana runtii waxaan anigu isleeyahay arrintaani dadka ku doodaya waxa lagu qarinayay waxa khaza ka dhacay waxaan anigu isleeyahay arrin ka weyn baa meesha timidba nimankii inaanay awood lahayn baa la ogaaday nimankii la dhihi jiray carab oo dhan iskama dhicin karto inaanay awood lahayn baa la ogaaday marka horena waxaa fashilay xamaas baa fashishay oo 6 bilood iska dhicinaysa bishii 7-aad baa hadda lagu jiraa 6 bilood iska dhicinaysay oo weliba iyagoo liita ay hal maalin kasoo cararay qaayoonis ay isaga soo baxeen iyagoo dunida cidna u sheegin iyagoo waa baxaynaa dhihin iyagoo sababta ay ku baxeen aan sheegin iyagoo aamusan maxaabiistiina soo daysan waayey waxyaabahaas waxay ku tusayaan nin laga adkaaday unbaa intaa sameeya qof adkaaday qoortiisa toosan buu soo baxaa waa sii sheegaa inuu kasoo baxayo waa sheegaa sababta uga soo baxayo markaad aamusto waa lagaa adkaaday weliba waxaa kaaga daran rasaasta lagama dayne waa lala dabagala waxaa xamaas hadda fursad u heshay intii yareede ee lagu mashquulsanaa eeraan iyo duqeymaheeda lagu mashquulsanaa inay filimadii aan intaa la sugayay qayb ahaan ay xalay soo bandhigtay wixii ay geysteen inay fursad u helaan inta la habeeyo mataqaanaa saxaabada loo soo bandhigo ayay fursad u heleen waxay kaloo fursad u heleen inay dib isu habeeyaan fursad weyn bay u tahay nimanka khaza ka dagaalamaya inay ishabeeyaan inay mataqaanaa dhaawacooda iyo wixii dhintay ay duugtaan in ma garanaysaa ay qorsho samayn karaan qorsho cusub samayn karaan in waxa la yidhi salaadusaday kuu qabataan loo tukaa dagaalkuna siduu kugu meeshuu kugu qabsada laysaga dhiciya nimanka kale in maaragtay
ان وح كهرتاج أي سمايان إن التكتيك ده دي بدلان إن فرسمان عصب لي مادان إن مقرنسا إن وحي ميل وجرى إلا صباحان إلا أفر يلا تكاس على درونا دول تاجنا أو بريك بعد دول تاجنا أو إنجليز بعد دول تاجنا أو جربل بعد دول تاجنا أو ماشي كاس صباحان بوال شيء وقيمها أنا هم ملاين إن إسرائيل سمين يسي إن تاد قيمة إسرائيل مسح إذا كم أكتم معها وحلا وضع أي ماي ومارتي ان لو اوغي هلو شيغول لي هلكاس waxa ka jira halka waxa ka jira waa wax ma taqaana marka waxaan qabaaba falastiniinta fursad weyn bay u ahayd xalay wixii dhacay halna yaanan ilaawi waxa xalada dagaalama ma aheyn eeraan in kariye iman arabaha dagaalamay way yaman ba dagaalantay oo sawariiq dadu ay soo rideen waliba nation desertiga nagaf desert leeyraado waxa gurinayay oo sawaradu iyo ku soo ridayay oo mashquuliyay الدفاع عرق يوجه وراري ومارتي أي مقال هودا على ولا وذا عرقي واحد نقطتي ميسايل اسمه نقط إم يسمى ميسايل بلر ذي حالي ودفاع عرق إم يردوه ردين قيموه ذم حيك كعيا بكلته صار هالك كي ينتل إجيا بكلته عقلي مارت قبرنا يما ديار ذا إن شر إنجليز كوه كعين إن وها كعيا قبرس بيك كعين iyo taangiyada shidaalka ay ka qaadan lahayn ay daba socdaan marka en waxan kale iyadana meesha runtii en xisbullah doorka ay ku lahayd ayaa waxa soo dhun ka sii cusma madaxa kor loo qaad way xalay wadanka Israa'il gudadka lagu hoyday illa ay tiri en Iran ay tiri en anaga qorsheena waa dhameeyna intaas ay naga ahayd en gudadka lagu jiray inkastoo hatta Tel Aviv iyo soonaha koofurta oo dhan ee wqooyiga ay raahde laga soo bixway ilaa waagu ka bariyay oo xisbullah inta gantaa la ridayay injineer ee lama sharalo wax marka laga tago marka gantaaladan waxay ka soo dhacayeen oo kale ee Iraq bay ka soo dhacayeen waxay ka soo dhacayeen Syria ka soo dhacayeen waxay ka soo dhacayeen xataa Gaza ka soo dhacayeen marka bahashu waxa weeye ee 10 bay ahayd cusub een indhaha u kala furta dunida arabta iyo wadamadan mad qaran dhulkooda la haysto iyo dadkan maartay sida gardarada ah ee kibirka iyo isla weynanka iyo qabto ay ku jirto loo burburinayo loo baabiinayo 10 cusub ayay ahayd Israa'ilna waxaan isleeyahay waa cusub oo bariyay injineerada diyaadada maatsanta dadku waxay isweydiinayaan Iran haday tiri intaas miyey naga ahay dagaalku naga aha ولكن هناك اشياء تتحرك وتتحرك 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 maalmi soo soo koobayaan maxkamad baa sugeysa in la xiro doonaa dadka qaar saadaalinayaan xaaladu ma wanaagsana ra'iisul wasaare Abdul Gurliite Israa'il Soomaara ayaa lagu eedeeyay inuu dagaalku balaarto oo waqtigu u sii dheeraado u sii dheeraado dantiisa ayaa ku jirta ayaa la leeyahay talaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa Netanyahu isla runti Netanyahu intaan u gelin aan Iran waxay ku noqdo way Iran waxay maanta u yeertay safiirada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Way. Markii lagu gardaray oo la garaacay safiiradooda lama cambaa ma cambaareen wadamadaas. Inay hadda cambaareen ay cambaareen Iran markii ay isdaafacaysay oo ka jawaab celinaysay arrin waxa weeye shuruucda caalamka ka soo horjeeda weey. Way. Horta taas waxaan Iran mid kale waxay sheegtay duqeyn kaan waxay ahayd duqeyn cayiman oo xaddidan oo jawaab celina ujeedadeedu ma ahayn in magaranaysa dagaal ballaaran uu dhaco waxa ay leeyihiin laakiin qalabkeenni iyo aaladeenni iyo waxaanu haysana waxaan u dhiganay hadday ma taqaanaa qalad labaad la sameeyo inaan jawaab ka culus intaas aan beelno. Netanyahu maxaa la gudboon?
إسرائيل أنت بهشان وحلا رد قال ما ينتياو إسرائيل معها واي ثلاثة نعيقهم ملها واي وحن مقلي إن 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 مدحوينها مريكا كصوبع جواب معلن كرتان بوير الدواب دريمي كرتا والجوها جوكتي واللو جرمدي واللو دقالمي والدفاعي إن أنا أيجو وح أنا لقوجين إن أنا سمين كرين أو أنا وير أنا لقوجين إسقادي كرين أيه هلك هذا صوب حيسا وين مرك تلاذو هلك ما تالو تلاذو واحد تالا مريكانكا هل سأم لين ما يعني وين إيران وح أي سمين سي إن لقى هريو أم لين ما يو حنا نقول إسلامي هاي أرن تاسي een argoosigeedu wuu iman doonaa waqtigu yimaadaba Iran waxay ka shiftay aan awoodoodi waxay ku dhirtay wax cid kale horteed ku dhirtay aan la arag een arintaasi hadaan laga jawaab celinna waxay argagax iyo dhibaato weyn ku tahay wadamada gobolka qaasatan wadanka Saudi Arabia een Imaaraadka Carabta waxa ay xal arkeen waxa weeye وإن جواب له سكالة إيران كل ما نوران كرنو أقبال له استغياء ودما در أود الشيكتي إرهير قلبات كاه مروا البابا كتامي أمر رادني سيدي إيران لو قب تبين لها إنجنير وكونا إني بقولك بقول الله كرامي وقتها قارجة يسيد كردونة أهو تصالي سيد بلشد الصوماليين وليغانا أسلم إنجرتي داو ديال برنامج كنو ترسقو ليها داو شدين وكو مهاتسنتين كوكالايا إنكتو فون داو ديما لانا ديلا إنجنير مهاتسنتين.